guddoomiyaha gobolka hiiraan calijeesto oo ku sugan magaalada muqdisho ayaa shaaciyay inuu halkaasi u tagay in wax laga bedelo qorshaha dagaal ee kooxda argagixisada al-shabaab lagula jiro qodobada kale ee barnaamijkeennana waxaa ka mid a danab ayaa sheegtay in al-shabaab ay hadda haysato hal fursad oo keliya maxay tahay hadaba fursadda keliya ay ciidanka kumaandooska danab ay sheegeen inay kooxdaasi u furan tahay barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan sweden oo soomaaliya ka taageeraysa qorsho mashaariic horumarneed muxuu yahay haddaba qorshahaasi barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan qodobadaas iyo kuwo kaleoo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaanla socd wanaagsan fadlan dad janal ku xusubta saskrbta kailoobingambalelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan soomaaliya caalamka intiisa kale intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeenna ugu waaweyn haatan iyagoo faah-faahsan ugu horreyn aan ku bilownayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowlada federaalk ee soomaaliya cabdisaciid muuse cali ayaa sharci daro ku tilmaamay amar ka soo baxay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk ee soomaaliya mukhtaar robow cali abumansuur wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee uu hogaamiyo mukhtar robow ayaa lixdii bishana mamnuucday adeegsiga magaca al-shabaab taasi oo beddelkeeda loogu yeelayo magaca -kha khawaarijta qoraal uu soo saaray wasiirkii hore cabdisaciid ayuu ku sheegay in dhaqanka ee caburinta magaca bixinta aan saxda aan ahayn iyo xornimada e la dagaalanka ay yihiin habdhaqanka lagu yaqaanay al-shabaab waa sida uu hadalkiisa udhigay wasiirkii hore arimaha ar dibadda waxau sidoo kale yidhi wasaaradda arimaha ar diinta waxaa wasiir ka ah hogaamiye ku talin jiray in, in nidaamka al-shabaab talada saxda ah waa in isaga laga bedelo oo dowladnimada la baro iyo iskushaqaynta sharciga ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiirkii hore arimaha ar dibada oo ee qoraalkiisa si adag ugu weeraray wasiir robow wuxuu qoraalkiisa ku cadeeyey in sarraynta sharciga iyo ilaalinta xuquuqda aasaasiga ee muwaadiniinta aan laga hor istaagi karin waa sida uu hadalkiisa u dhigay wasiirkii hore arrimaha dibadda go-aanka wasaaradda diinta waxba kama jiraan maadaama ay sharci darro yihiin magaca kooxda mukhtaar robow ka tirsanaan jiray waa al-shabaab ee lqee la qabso ayuu hadalkiisa ku sii yidhi wasaaradda ay hogaamiso rag horay uga tirsanaan jiray al-shabaab waa in la fahansiiyo nidaamka dawliga ah iyo go'aanada xukuumada qaabka loo <avocado> maro <alrededor> een haddana loo faafiyo xuquuqda aasaasiga ah si fudud looma beddeli karo dawladnimadana ma ahan inkiraad iyo aarsiga ee kooxihii hore ayaa lagu yidhi ee warka oo ka soo baxay wasrkawasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda icabdisaciid muuse oo si adag u weeraray ninkan ahaa ninka ugu awoodda badan kooxda argagixisada al-shabaab balse laakiin horayna ugu hanjabay horayna u sameeyey weerarro iyo dagaallo ay dad soomaaliyeed ay ku hoobteen balse laakiin cid kula xisaabtantay iyo cid weydiisay ma uusan jiro isaguna si babliga uma uusan qiranin inuu dhibaatadaasi dadka soomaaliyeed u geystay cafisna ma uusan u weydiisanin balse laakiin waxaa lagu abaalmariyey mansab iyo wasaarada diinta iyo awqaafta in uu hogaamiyo mar kale waxaana xaqiiqo ah in kooxda argagixisada al-shabaab haddii aan lala xisaabtamin kuwa hadda xasuuqa wada ee dadka soomaalia dhiigooda banaysanaya in maalinka maalin ka mid a ayaguna ay sidan oo kale ay mansab u heli karaan waana arinta isweydiinta mudan haddii aan lala xisaabtamayn uonse sharcigu shaqaynhaynin qof kastana dhibaatadau dadka u geystay aan isaga laftiisa lagu ciqaabhaynin aan dhoweyn nidaam dawliya in dadka soomaaliyeed la, la gaadhsiiyo haddaba wixu kuusoo bir umuurtaasi waraayadeena dambe ayaad kula soconaysaan haatanna dhinka dhanacaas iyo gobolka hiiraan gudoomiyaha gobolka hiiraan calijeste cismaan oo hogaamin haya dagaalka llagu xoreeyay gobolkaasi ayaa soo gaadhay lagu so, magaalada muqdisho wuxuuna faahfaahin ka bixiyey qorshaha socdaalkiisa uu ku yimid magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya gudoomiyaha ayaa sheegay inuu doonayo إن وح قرشها الدقال إيه أفتري لها كوحدة الشباب ما دام أي يوغوبا أي بدلي كران قرشوه ده دا. دقال وحونا إيه يسا لو داقي مدح ده سريه إيه دالك صوماليا شنتي بلود إلا إيه لصور في وحا قبل كهيران إيه برتماها صوماليا كسعودي تقال وده إيا قار كمي ده قبايل ده صوماليا وهو كاشن هيا دولة ده فدرالك إيه كوحدة الشباب وحالك أسي اسكو فرصاري قدوميه قبل كهيران على جيستو عثمان ayaa sheegay in muqdisho uu u yimid in uu la kulmo madaxda dowladda federaalk si qorshaha dagaal uu ula wadaago iyo baahida ee ka jirta deegaanada ee dowladda federaalkana aan looga maarmaynin safarkan wuxuu ku saabsan yahay maadaama wakhti dheer aan ku jirray dagaal waxaan dowladda la wadaag hayaa macnaha uu sameeyo dagaalkii aan la gallay waxa ka jira waxyaabaha waxyaaba aan u baahannahay oo a dowladdu aan rabna inay naga taageerto gudoomiyaha oo waraysi siinhayay ee warbaahinta ayaa sheegay in dhul aad u baaxad weyn ay ka xoreeyeen kooxda al-shabaab balse hadda ay u harsan yihiin deegaano yar oo dhinaca galbeed ka xiga webiga shabeelle ee gobolkaasi hiiraan marka la eego xeerka dagaalka iyo intaay la eg tahay khatarta aad aan u wajahanay ayay guushuna ay aad aan u gaadhnay ayuu yidhi oo ay la eg tahay dadka soomaaliyeedna aad ayay u fiican yihiin dhallinyarada soomaaliyeed aad ayay u dagaalameen dagaalka hiiraanna wuxuu u socdaa sidii aanu qarshayna ayuu gudoomiyaha gobolka hiiraan ku yidhi hadalkiisa gudoomiyaha ayaa beelaha soomaaliyeed ugu baaqay in shabaab ay iska dulqaadaan sidoo kalena ay garab istaagi doonaan oo meel kastaoo dalka soomaaliyeed ay ka horan doonaan waa tahay daawadayaaleh wixii kusoo biira ee hadalka guddoomiyaha gobolka banaadirna waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeenna hadii laha ciidmo haatanna taliska ciidanka kumaandooska danab ee xoogga dalka soomaaliyeed ayaa sheegay in wakhtigan dhow ay soo afjari doonaan maleeshiyaadka al-shabaab ee dalka ee ka dagaalamaya taliya ku-xigeenka ee kumaandooska danab gaashaan leh xasan maxamed cismaan xasan tuur ayaa sheegay in shacabka soomaaliyeed ay ku baraarugeen in al-shabaab halis ay ku yihiin noloshooda taasina ay ciidamada ka caawisay inay darder geliyaan howlgallada ka dhankaa maleeshiyaadka argixisada al-shabaab waxaa nasiib wanaag ah in ummadda soomaaliyeed ay ku baraarugeen ayna garteen in nimankani ay yihiin argagixiso dhibaato ku haysa ayna iska dulqaadhayaan ayuu ku yidhi taliya ku-xigeenka ciidanka danab ee xoogga dalka soomaaliyeed taliya ku-xigeenka oo ka mid a saraakiisha ciidanka xooga dalka ee horkacaya ulufka ka socda gobolka hiiraan ayaa ku waramay in howlgalladan aay kuwii hore kaga duwan yihiin iyadoo shacabku ay garwaaqsadeen in ay iska dulqaadaan al-shabaab isla markaasna ay howlgallada ciidamadu ay xoogaysteen howlgalkan waxaay uga duwan yihiin howlgalladii hore ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed mar walba howlgalku wxamway samayn jireen oo howlgalladaasi wa ay socdeen balse laakiin garabisaanka dhinaca bulshada ayaa isbeddelka ku keentay ayuu ku yidhi hadalkiisa isagoo warbaahinta qaranka la hadlaya ayuu yidhi ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed markii horeba shaqadan waay wadeen haddana asaga oo intii ka sii niyad wanaagsan oo ka awood fiican ayuu dagaalka kula jira argagixisada akhwaariita al-shabaab ayuu ku yidhi hadalkiisa taliyaha ayaa sidoo kale sheegay inaysan hadda kooxda argagixisada al-shabaab aysan lahayn awood ay hadda ku hor istaagi karaan ciidanka qaranka soomaaliya iyo sidoo kale dadka shacabka ee isgarabsanhaya waa tahay wixii ku soo biira umuurtaasina daawadayaal barnaamiyadeenna kale ayaad kula soconaysaan haddii ilaahaidmo ugu dambayntii wasiirka wasaaradda qorshaynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda federaalk ee soomaaliya <Notre> maxamuud <mastermind> cabdiraxmaan sheekh faarax beene beene ayaa shalay ee kulan muhiima la qaatay dinjiraha dalka iswidhen u fadhiya soomaaliya kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga ka dhexeeya labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa ee isiraajiyadda iswiden ay ku taageerayso soomaliya islamarkaasna loo waafajinhayo qorshaha horumarineed ee dalkaasi iswiden labada dhinac ayaa sidoo kale waxa ay isla meel dhigeen in mashaariicda kala duwan ee dalka lagu taageerayo lagu saleeyo waxyaabaha ee mudnaanta u leh soomaaliya wasiirka wasaaradda qorshaynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalk ee soomaaliya iyo danjiraha dalka iswiden ufadhiya soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in mashaariicda kala duwan ee qorshaysan sidii loo anbaqaadi lahaa howlgallada howlaha kala duwan ee hadda socda ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay ee kulankaasi isfahanka cusub ee ay gaadheen wasiirka qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlada federaalk ee soomaliya iyo danjiraha dalka swiden u fadhiya soomaaliya ayaa wax badan ka bedeli doona dardergelinta iyo e nidaamka eemashaariicda labada dhinac dowlada swiden ayaa ka tirsan midooda yurub waxayna ka mid tahay dalalka soomaaliya ka taageera dhanka mashaariicda iyo kaabayaasha dhaqaalaha sidoo kalena dowlada swiden ayaa ka qayb qaadata gurmadka abaaraha ee ka socda gudaha soomaaliya e waa tahay daawadayaal waxay umuurtaasi ku soo, soo, soo biirana qaybaha kale ee barnaamijyadeena dambe ayaad kula socraysaana gabagabada ee gunaanadka ayaada soo gaarnay intaan barnaamijkan mid lamid oo xiisa aynu ku kulmaynana waxaad iga tagenaa